السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا سوا عرونا كسن داودي الشهداء ملك استوى أتكن جوكتان دافع دوني ديسا يسك استوى أدا نو داونا سان ورب كي حساس جها صباح نما ينو جودا جلنا وحينو مركز وحكة يجدونا إن أرنتا إيران ولي أي همرن كحوجن أي كودو إن مركز جودا دل كذا لجودلو مسؤول سرة أو مركز إسرائيل سوق عسينيين هذا أوروكا إسلامي جا ayaa waxa uu su kullu ambaariyay qorshihii dhawaan xukuumadda Israa'il ay magaalada caasimada Iran ee Tehran ee dil ay ugu geysatay hoggaamiyaha sare ee ururka Hamas Ismaaciil Haniya iyadoo hoosta ay ka xariiqeen dhinacyada in ay yihiin faldambiyada markaasi ah mid arxan dara isla markaasina loo geysto mas'uul heer caalami ah kaas oo ay ku kacday dowladda Israa'il sida ay sheegeen hay'adda waxay ka kooban tahay konton iyo soddon xubnood ayaa caawar sax asaaka warsaxafadeed ay soo saareen waxa ay bayaankooda ay ku sheegeen kuna soo afjareen shir aan caadi ahayn oo ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ku taala isla markaasina Jamhuuriyadda Islaamiga Iran ay markaasii ku codsanaysay in lagu garab istaago dadka reer Falastiin hadda waxay sheegtay in awoodda sharci darrada ah markaasi ay adeegsatay in mas'uul markaasi weerar fool xun lagu geysto kaasi oo lagu galaafto nolosha madaxii xafiiska siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiin oo iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa lagu dilo gudaha dalka markaasi Iran hadda waxa uu ahaa suuq ay hay'addu taas ku dartay waxa uuna yahay dambi dagaal ayaa lagu yiri waxaana loo baahan yahay in sharciga markaasi la tigsado sida ay sheegeen waxana baaq loo diray madaxda markaasi qaramada midoobay ee ku aadan tacadiyada dawladda markaasi Israa'il ay ku kacday dhinaca kale waxa ay ka digeen in dambiyadaas ay sii socon karaan isla markaasina amniga iyo xasiloonida gobolka bariga dhexe ay weeqi karaan waxayna ku baaqeen in faragelin degdeg ah oo markaasi wax ku ool ah lagu sameeyo arrintani oo ay baaq dhanbaal ugu direen golaha amniga qaramada midoobay hadalkani ayaa waxaa markaasi ay dowladda Sacuudigu ay ku sheegtay in markaasi aan loo baahnayn in dilal noocaas oo kale dowladda Israa'il ay ku dhaqaaqdo waxayna aad uga hadashay dalka Ismaaciil Haniya loogu geystay gudaha dalka Iran taasi oo ay sheegeen in xadgudub ku tahay madaxbanaanida dowladda Iran ayaa yiri markaasi wasiiraha markaasi ka tirsan dowladda Sacuudiga Riyad waxay intaas ay ku dareysaa in ay diidan tahay wax kasta oo ku xad gudbaya qarnimada dal ama waa faragelin kara arrimaheeda gudaha waxayna sheegtay in talabadaasi ay qaaday Israa'il ay ahayd mid aad u furxun isagoo hadalkiisa sii wata mas'uulkaasi ayaa waxa uu aad uga hadlay in markaasi bariga dhexe ay markaasi Israa'il ay ka wado gabad falla aad u daran waxaana markaasi qaar ka mid ah madaxdii hoggaamiyasha Islaamka ee halkaas isugu yimid dowladda Sacuudiga ay ka dalbatay in markaasi aan laga adkeysan karin dhibaatooyinka xadgudubka ah ee lagu la kacayo markaasi dadka reerka ee reer Falastiin waxayna sheegeen in hadii dhaqdhaqaaqa Hamas dagaal lagu jiro aysan ahayn markaasi in la wiiqo ama la weeraro goobada shacab ay ku sugan yihiin hadaba hoggaamiyaha kacdoonka islaamiga ah ee ayatullahi sayyid al-khamenei ayaa waxa uu ka digay ama uu digay in jawaab degdeg ah laga bixiyo markaas waxa uu qaxay marka la xaqiijiyay in ay waajib ka saaranta jamhuuriyadda islaamiga in ay dhigooda markaasi ay ku bixin doonaan halkaas uu hadalka u dhigay kooxda Iran ee markaas ilaalada ka caamka islaamka la yiraahdo IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dalkani uu yahay xasuuq markaasina jawaab ay ka bixinayaan tan iyo marar badanna ay hadalka noocaasi ah ku soo celceliyeen hadaba ururka islaamiga ah ayaa waxa uu su kullu cambaariyay qorshihii dhawaan xukuumadda Israa'il ay magaalada caasimada Iran ee Tehran ee dil ay ugu geysatay hoggaamiyaha sare ee ururka Hamas Ismaaciil Haniya iyadoo hoosta ay ka xariiqeen dhinacyada in ay yihiin faldambiyada markaasi ah mid arxan dara isla markaasina loo geysto mas'uul heer caalami ah kaas oo ay ku kacday dowladda Israa'il sida ay sheegeen hay'adda waxay ka kooban tahay konton iyo soddon xubnood ayaa caawar sax asaaka warsaxafadeed ay soo saareen waxa ay bayaankooda
أي كشجين كرسو عفجرين شرعا عادي هاي أو كان عي مجالدة جدة دلك سعودي عربية كوتا الله إسلام مركزنا جمهورية إسلامية إيران أي مركز كوع سنيسي إلو قريب استجو دتك رير فلسطين هذا هو حي شكتي إن أودا شرع الردعة مركزي أي أديكستي إن مسؤول مركزي وير فولحن لوجستو كاسي أو لوجلافتو نلاش ماذا هي حفيز كسي صدى يا نغناق إسكابينتا فلسطين أو يو قار كم ذا إلى الذي سه لوجدلو قدها ذلك مركزي إيران هذا هو حوها سوق أيها يدنت سكودرتي وحونا يهي دب الدجال أيها لوجيري وحنا لو بهنيهي إن شرعيغا مركاسي لاتيك سدو سيدا أي شيغان وحانا باق لودري إن مدحدا مركاسي قرام مدى مدابي كو أدن تعديدا دولادا مركاسي إسرائيلي كو قعدي إن عاكلاتو حاي كدقين إن دمبيلا سايسي سو عمكران إسلام مركاسينا أمني جي حاسلون دا قبل كبريغا بحي أي ويق كرام وحانا كو باقين إن فرقلين دق دقا أو مركاس وحكو أولا لغو سميو أرنتاني أو أي باق نمبالا ودرين كلها ماكي قرام مدى مدابي هذا الكلام أي وحى مركزي أي دولة سعودي أي كشكتي إن مركزي عن لوبا هنين إن دلال نوع عسي وكلا دولة إسرائيل أي كلها قاقدو حين آدو أغا هذا شيء دلك إسماعيل هنيا لو قيستي قدها دلك إيران تاسي أي شيئين إن حد قدو الكتاي مدح بناني ده دولة إيران أي يري مركزي وزير مركزي كترسان دولة سعودية رياض وحين تاس أي كتر إسا إن أي ديدن تاي وحكستو ku had gudbaya qarnimada dal ama wa faragelin kara arimeeda gudaha waxayna sheegtay in talabadaasi ay qaaday Israa'iil ay ahayd mid aad u furxun isagoo hadalkiisa si wata mas'uulkaasi ayaa waxa uu aad uga hadlay in markaasi bariga dhexe ay markaasi Israa'iil ay ka wado gabad falla aad u daran waxana markaasi qaar ka mid ah madaxdii hoggaamiyasha islaamka ee halkaas isugu yimid dawladda Saudiga ay ka dalbatay in markaasi aan laga adkeysan karin dhibaatooyinka xadgudubka ah ee lagu la kacayo markaasi dadka reerka reer Falastiin waxayna sheegeen in hadii dhaqdhaqaaqa Hamas dagaal lagu jiro aysan ahayn markaasi in la wiiqo ama la weeraro goobada shacab ay ku sugan yihiin hadaba hoggaamiyaha kacdoonka islaamiga ah ee ayatullahi sayyid al-khamenei ayaa waxa uu ka digay ama uu ku digay in jawaab degdeg ah laga bixiyo markaas waxa suuq waxa markala xaqiijiyay in ay waajib ka saaranta jamhuuriyadda islaamiga in ay dhigooda markaasi ay ku bixin doonaan halkaas uu hadalka u dhigay kooxda Iran ee markaas dalalada ka caamka islaamka la yiraahdo IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen in dalkani uu yahay xasuuq markaasina جواب أي كان بحرية تريو مرة بدنا أي هذا كان نوع عسيا كسو العليين